ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa kuwa markasta u heelan difaaca dalkooda iyo qarankooda waana geesiyaal aan ka gaban cadawga iyo cid kasta oo isku dayda inay soo farageliso dalka jamhuuriyadda Soomaaliland abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Soomaaliland sareeyo guuto Cabdirasaaq Siciid Bullaale Afguduud iyo wafdi hoggaaminaya ayaa maanta kormeeray ciidaha hore ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Soomaaliland ee Tuqaraqa waxaana kormeerka ku wehelinayay taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka sareeyo guuto Cali Barre Xuseen afayeenka ciidanka qaranka gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cabdillaahi abaanduulaha aagga bari ee ciidanka qaranka iyo hoggaanka ciyaaraha ee ciidanka qaranka Maxamed Cabdi Cabdille oo kormeer kadib waxaa booqday taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ugu horreyntiina taliyaha gabariye ciidanka qaranka Soomaaliland sareeyo guuto Cali Barre Xuseen ayaa ka warbixiyay xaaladda ciidanka qaranka beeniyeyna warar been abuur ah oo lagu faafiyay warbaahinta waxaan halkan bulshada Soomaaliland ugu gudbinaynaa hadallo ku tiri ku teen iyo barabogaando xambaarsan oo dibad iyo gudaba na laga soo weydiinay ciidanka qaranku jiida gobolka Sool iyo jiid kale midna kama soo bixin horena ugama soo bixin haddana kama soo bixin dibna uga soo bixi maayo waxaan kaloo sheegayaa bulshada Soomaaliland dibad iyo gudaba inaanu ciidanka qaranku ahayn moobil wax lagu shubto oo siyaasada xag kale u adeegaya in lagu shuban karin ama lagu fulshan karin waa ciidan xaqiijiyey jiritaanka iyo madax banaanida Soomaaliland waa ciidan hadafka iyo ujeedada lagu dhisay garan haya aqoon u leh kuna shaqaynayo waajibaadkiisa ku fulshanaya taliye iyo barasaab ku soo dhawaad oo xidhan ku soo dhaweynaya arrinta inaan waxba ka jirin dabad iyo gudo martay inayla soo weydiinayo afayeenka guud ee ciidanka qaranka ahna madaxa hoggaanka gaadiidka taangiyada iyo gawaarida gaashaaman Cabdiraxmaan Cabdillaahi Xasan ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay uu hoggaaminayo abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka yimid taliska guud oo taliyaha guud ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo Gaasnuux Ismaaciil Taani uu noo soo diray inaanu kormeer ku soo marro jiida hore ee Tuqaraq ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu maanta kormeer buuxa ku soo maray dhammaan fariisinnada ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee jiida Tuqaraq halkaasoo aanu way jirtay runtii shaqo yar oo aan badnayn oo kacdoon yar oo ciidanku sameeyay laakiin propagandada se loo sameeyay ee la yiri ciidanku jiidii ayuu dub uga soo baxay waxaan bulshada Soomaaliland ee jecel ciidankooda halkan uga cadeynaynaa inaanay jirin hal guuto oo ka soo dhaqaaqday meesheedii ee guuto waliba ku sugan tahay goobtii ay kaga jirtay difaac ayay degnayd maantana aanu ku kormeernay abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka sareeyo guuto Cabdirasaaq Afguduud ayaa sheegay in ciidanka qaranka Soomaaliland yihiin geesiyaal guurti ah oo jecel difaaca dalkooda ciidanka qaranka ee aanu kormeerka ugu nimi dhammaantood waxay ku sugan yihiin jiidoodii farxad iyo raynrayn iyo wanaag baanay kaga sugan yihiin waxaa jirta in yaroo shaqaaqa ah oo ay muxuu ahaay waxoogay yaroo ciidan oo tiradoodu aad u yarayd ay sameeyeen oo guuxa laakiin ciidan qura oo waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan ciidan quri unug koox gaas qayb oo ka soo baxay toban qofna ahaatee jiidii uu kaga jiray difaaca in aanay jirin haba yaraatee labada gobol ee ciidanka jiida bariga hadda la jooga ay joogaan gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo nin qura oo jiidiisi ka soo baxay askari qura iska daaco leh inaanay jirin ee jiidoodii ku sugan yihiin intii yarayd ee ma garanaysaa guux guuxa ee la buunbuuniyeyna ayna ahayn wax jira sida loo sheegayey iskana dhammaatay runtii ayna boqolkiiba boqol ciidanku aad iyo aad aan ugu hambalyeynayo jiritaankooda iyo sida ay mowqifka aaminsan yihiin wayna ka weyn yihiin wayna ka caqli badan yihiin askarta maanta ciidankayagu qarbku waa guurti waa dad ka caqli badan inay xumaan sameeyaan waa dad ka caqli badan in wax lagu shubto waa dad ka caqli badan in la adeegsado waa dad askariga iyo madaxdiisuba wada guurti tahay waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa
دمان قبل كسول ودياشيسة قدوميها قبل كا كسيبة قارهان تكرق رسابة قبل كسول عبدالغاني محمود شيري ايار لنكي سو قدامينتي هالكا سيكها اللي باقشان ايدو كيميد باقشان ايدو كيميد وحيسكا ايدون تي عادي هيدا شقادة اندا اندين ان انان عيدن قران كي حالي تسلا سعودو وإن كم هاد علنا رنتي سدى سودومني ذا شقلا أدوسو جودتين يواجبات كي قرنك أدو قبتين ندل كان أي نكون ولا هي سمال لان بلشوا سمال لما حوش يعني أنا قعدومي قبل كسول إن السول ما أنت رنتي أي كتلة لابسة تي مير أنا هرول جد كتلة لابسة نوح أهير كجارسي رنتي أي كسي حتى أي كسو توستا هرمركا يني بتجلي ذا يوحى كرجنا وعيدا كقرنك واحد دك ستو runtii sida ay xaswad kale xaswad kale raqista la wax walba leh ay maanta ku jirto gobolkaasi waxa sabab u ah ilaahay uu cawl uga soo dhigay oo sababta ilaahay uga soo dhigay ciidanka qaranka ahaayeen maxamed dad reer Soomaaliland maanta reer Soomaa ugu leh jacal badan ciidanka qaranka wayna muuqatay markii propaganda iyo beent soo baxday heerkii ka istaageen ayad ka garanaysaa iyey heerka reer Soomaaliland marka midan ku faano maanta runtii taasi qodobkaasi oo nin walba wixii ka soo baxay waa la arki doonaa insha Allah ta'ala runtii aad baan ugu mahadcelinayaa saraakiishan iyo madax sarsare ee ciidamada qaranka kuwii hore noola joogay iyo waqtidiina abandulaha koowaad uu gaaminay iyaguna noo yimid waana idinka mahadcelinaynaa Soomaaliland waxaan leeyahay ishi buqtay ku bikaaso waad aragtaan xag la geelba lay wax gunti la geli waa ka weyntahay maanta waran dhaadhaamays oo loo tirahday waka ciidanka qaranku hawlahiisa iyo shaqadiisa iyo horumarkiisa iyo dildifaaciisa iyo wixii lagu hordhay buu wata diban qaran warbaahinta qaranka Soomaaliland deegaanka Tukareed ee gobolka Soomaaliland